18 كان باص أو هبين مدور اسمها اللجوء واي وجود كي إلا جوجيو شرعي كان ليس وذا يعني اللي سوق التلمن أدي ماركنا حي قعن هاتس ماركنا حي وحلا وقع هذا ووجه أنا قدرتها أمني كماركنا حي وح حد أنا عن سجارة ماركنا أنا عن أوجه هاي مجرت قال حوالها من المرسي كوذان واسكجر أنا أمني هان أو حوالها عن جرانك يوحاسكو هذا القصاي جرانك وجران كاني وجرانك مقدسه وإنترناشنال كساماري واي واحد قاد لي هذا دنكاس ماركنا كمتهاجنا maan cadeyn markuu taagayeen maxkamadda maan cadeyn markuu waxay taagayeen kuwa habeenka madow dhismaha bilaabo oo ilaa hadda dhismaha wado uma soo roobi doontaa ha ogaadaan annagu uma socono wax sharci darra uma socono wixii aanu lahayn xaqayaga ahaa ama dadkii lahaanshiyaha lahaa xaqooda ahaa un baan raadinaynaa dhaxaltooyada ganacsatadii la sheegay in ay lahayd dhulka warshadii hore ee isbuunyada gargaar ka soo horjeedka garoonka diyaaradaha muqdisho dhinaca degmada wadajir ayaa tagay dhulkooda oo qayb ka mid ah uu ka socdo dhismooyin ay ku tilmaameen kuwa sharci darro ah barakacayaashii deganaa ayaa hore loo sheegay in looga raray sabab amni kadibna waxaa la tilmaamay in ay la wareegeen shakhsiyaad hawaanshaati dawladeed sida ay sheegayaan dhaxaltooyada gaashaanle sare maxamed maxamuud guutaale qatato ayaa ka mid ahaa saraakiishii tagtay dhulka kaasi oo sheegay inuu kormeer ku yimid dhulkan isla markaana uu ka soo horjeedo in si sharci darro ah lagu qaato dhulkan waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in sharciga la isla tago oo lagu soo kala baxo dhulkan ayuu sheegay in ay leeyihiin reer Xayla Bariise iyo reer Ibrahim Saalax galabta waxaan halkaan u imaaday dhul oo reer Xayla Bariise ay leeyihiin iyo reer Saalax oo 18 boos ay ka kooban yihiin oo halkaan ku yaalo oo habeen madow ay ahayd qolo oo sharciyad wax adiga aan sharci ahayn aan u haysan oo sharci darro markan ay sameeyeen ay habeen madow ay dhismaha halkan ugu sameeyeen wax kale ma ahan anigu ujeedkaygu waxa ahay inaan halkan soo kormeero 18 kaas baa soo sharci darro lagu dhisay markan aan maado aan dhaho sharciga la isla wada tago reer Ibrahim Saalax iyo reer Xayla Bariise iyo qoladaan hadda habeenka madow dhisanayso kulleeyba oo hadii ay wax rasmi ah haystaan maalin cadeey dhisalahayeen sharciga in la soo wada aado maalin cadeey sharciyada marka waxay la soo wadaag waana ka baxay muhiimadda waa intaas yaana la isugu qatalmin cidii markan waxay gacan haatis markan waxay wax looga qaadan waa u jeedaan hadirta meeshaan waxa iska la reer Xayla Bariise iyo reer Ibrahim Saalax iska la waana caddahay وأنا الدكومينتي معن عدين مركون تاجيهن محكمة معن عدين مركون حي تاجيهن كوا هبين كم ذو اسمها باللابو أو إلا هذا اسمها وذو أم سرور بدهم تهاء وجدا إد أنا جا مركون نجي عليك تباركم مجرته شرعية دين أنا جاهي صنع دخلت توي ده كم ده أنا جا شخصية ده حواليه أنا جا عن إرسها يودين عنو إرسها يود دخلت توي ده هاي عن يعو إرسنا aniga cadawga qawaariijta markan waxay ahayd dagaal kula jiro shabeelooyinkaas ilaa meel walba markan laga sheego aniga aan beegsanayo gadaal dambana markan waxay ahayd hantidi inta falsification la soo sameeyo oo habeen madow markan shaqaalo dhowr boqol oo qofooda ay ku sameeyaan masuuliyiin doontaa ogaada waxa xoogaa jirtay in xoogaa rag saraakiila oo xagga amniga markan way soo waceen amniga markan waxay ahayd wax hadda aniga aan si gaar ah markan aniga aan uga ahay ma jirto qaar xoogaa marmarsiyo ay ka wadaan oo iska jiraan oo amni ahaan oo xoogaa on garoonka iyo waxaas ku hadal qabsahay garoonka waa garoon keeni waa garoonka muqdisho oo international ki Soomaaliya way wax aqoon la yiraahdo dhankaas markan kama taagno muhiimadda 18 kan boos oo habeen madow dhismaha lagu waday way ujeedkayga in la joojiyo sharcigan la isla wadaag wax kale oo caqabadaha markan jiraan ma jiraan mid kamid ah dhaxaltooyada dhulkan ayaa dhankiisa hadlay waxana uu tilmaamay in dhulkan uu ka dhaxeeyo ganacsato ka soo jeeda laba beelood oo kala ah Harti Daarood iyo Beesha Mursade waxana uu sheegay in uu ka kooban yahay 18 boos runtii halkan galabta waxaan u nimi waxa weeye arrinka khaladka ay hore uga socday oo maartay guryahan sharci darrada aad u jeedaan ee laga dhisay marka qoladii sida sharci darrada guryahan ugu dhisanaysay waxaan leenahay sharciga ayay waxa weeye taala lahaanshiyaha dhulkan dhul caan ah ganacsatada xilliga lahayd oo de magaalada Muqdisho iyo bulshooyinka Soomaaliyeed aad ku yaqaan waxa ahayn reer Xayle Bariise iyo Ibraahim Saalax Ibraahim iyo rag kale oo fara badan qabiil ahaan mursade iyo wax way oo islaaba yuursigeli cid walba way wada lahayd cid walba ka dhereegsanayd marka anagu uma socono wax sharci darra uma socono wixii aanu lahayn xaq ayaga aha ama dadkii lahaanshiyaha lahaa xaqooda aha un baan raadinayna dawladnimo aan ku raadinayna dawladnimadu ma aha inay dadka xaq gasho oo ay qolana ay u gacan maroojiso waxaan lahayn qoladii xaq lahaydna ay ka qaadato marka intaasaan anagu halka u nimi dawladnimada iyo sharciigan ku qanacnaa ha sharci waxa shaqeeyo wax dhibaato aan ma wadno dhulkana waa dhulkii waxa weeye warshadii isbuuyada ها الجرجار عيد والبطة يتقانه ودت شعبي كوك كان عسنيين لها شيء هذا دول كذا واحد والله يقانه زكريا أحمد موسى تي في الشباب الله مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهلي كران إنترنت فايبر أو حواري سويه 24 ميجا بايت بير سكن أين لا السعودان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو كهذا البلاش